maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fariisatay gal dacwadeed la xiriira eedaysane Dable Bool Axmed Cabdi Aadan Afjar oo ka tirsan ciidanka booliiska degmada Luuq, kaasi oo xiriir ilaalinta ciidamada ay ku seedeysay inuu dhaawac fudud iyo mid culusba u geystay Shaakir Maxamed Axmed oo ah wiil dhalinyara. Taliyaha saldhigga degmada Luuq labaxa Dable Bool Axmed Cabdi Xuseen Garboolo, taliyaha nisa ee degmada Cabdiraxmaan Axmed Nuur Saxane, iyo sidoo kale Dable Bool Yuusuf Mukhtaar Maxamuud, kuwaas oo dhammaantood dhibbana u ah dhaawac ka soo gaaray sida ay sheegeen xarilaalinta. Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishan aynu ku jirno, Gaashaanle Maxamed Maxamed Cumar Samajaal oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu horreyn maxkamadda daahfuray. Bismillaah, ujeedo eed lidku ah eedeysane si waafaqsan qodobka 71-aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Kow, Dable Bool 5242 Axmed Cabdi Aadan Cabdi Afjar Axmed Aw Aygan Aadan dhageyso 43 jira ina Qayro Maxamed Xaaji ku dhashay Buurdhuubo kana tirsan saldhigga booliiska degmada Luuq waxaa lagugu eedeynayaa dembiga dhaawac culus iyo dhaawac fudud kadib markii aad dhaawac habadeed u geysatay dhibanayaasha kale. Kow, Shaakir Maxamed Axmed 2 Mudane Nisa Cabdiraxmaan Axmed Nuur Saxane oo ah taliyaha Nisa ee degmada Luuq. 3 laba xidig la bool Axmed Cabdi Xuseen Garboolo oo ah taliyaha booliiska degmada Luuq. 4 Dable Bool 4794 Yuusuf Mukhtaar Maxamuud, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii 9-aad 2024, falkaas oo ka dhacay degmada Luuq, dembigaas oo ku xusan qodobada kale ah 404 paragraph 2 iyo 404 paragraph 1 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dable Bool Axmed Cabdi Aadan Cabdi Afjar, eedaas lagu soo jeediyey waxaa kaaga furay 3 jawaabood, waan galay oo qiraal ah, ma gelin oo diidma ah, iyo doodan ka qabaa oo faahfaahin aan bixina. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Luuq, ehelada dhinacyaasha, waxaana xeer ilaalinta ay maxkamadda horkeentay cadeymo iyo marqaatiyaal goobjoog ahaa markii uu falkan dhacayay. Wadaag kursiga ka baraaga istaagay xabad buu furay. Hal mar bay dhacday, mar labaad buu yuu ku celiyey, markii labaad way ku dhacday. Ninka taliyaha nafsugudi saa taliyihii aan la soconay baa meesha asaga ninka xaggiisa jira. Intaan anigu arkahay labada taliya oo maxaan kuraa gudaha ku jirtay oo xabadiisa ay gaartay oo maxaan kuraa midkan soo dhaabac baan aniga ilinkii aan taagnay meesha aan taagnay buu hormara labada taliya iyo askari kale oo maxaan kuraa askarti daaraddii ugu jirtay oo baaskii uu anaga nagu soo furay inta qabsatay oo banaanka u baxday. Intaas aan arkay iyiri taliya saxana waay, iyiri istaag ku celi, iyiri taliya saxana waay. Markaas iyiri taliya saxana ma aqaan iga istaag imir saddexaadi xabad buu soo rid dhulkay ku dhacday taliyaha isaga lagu dhexdiis ku dhacday wuu celiyey mar labaad, haddana taliya ku dhuftay taliya saxana. Kabacdi taliya uu dhacay wuu soo kacay xaggeenu soo aaday marka ilinka markuu soo aaday annakii baas nagu soo furay yar Yuusuf ilaahan gacanteedii midigii taagnaa iyo xabadii ku dhacday aad uu baxay tali Garboolo yaa meesha kursi agtiisa fadhiya maadaama mugs yuu soo baxay xaggiisa soo aaday marka xuun inta xaggu kusii jiray kaal sii qabo xaggiisa soo aaday gilibka ku dhuftay tali uu dhacay markii dambuu naga furay aan guriga galnay iyo waxaan dhahay banaanka askartaana laga bixiyo ma arki karay taliyaha waxaan ugu amray inaan banaanka aadno, askarta qaar ay banaanka aadno. 3 nin asiga staafkiisa ahayd yaa la hartay anaga kale banaanka aadno, ani dad banaanka aadaa ku jira. Meesha anagoo taagan iyo ninka soo baxay wiilba laba xabad kor u riday anagoo taagan iyo taliyaha marka soo baxay marka war ani waaye xabad iga dhaaf dhaawacay un dhahay. Xeer ilaaliyo ku-xogeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Carab Yuusuf Nuur ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo eedaysanaha ciqaab u dhiganta falka uu geystay. Waxaan codsanaynaa maxkamadda sharafta ka codsanaynaa mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh si aysan u dhicin in askari damba uusan ku dhiiranin inuu si fudud qof ugu xadgudba, si aysan u dhicin
إنه كوا مانك جابن أما مسكحه وصيده كلا وش قينيسه إيسان كل إن قرارات كنوع عاسة إيسان كل يثنين أيضا أو قرن كرا إذا سنا محكمة ظهر فدي وبوليس بوليس كشروع على برا إسكب الداء إن قفل الدير أمر ديدة الدم بقى إلا إذا عقابته كذا لا ليس أصغر قرن كرا أو أصغر الدم بقى لو تليس كسي أمر ديدة هذا هو وجوب دليل وأبا المري كأبا المري إنه بلحد الله من القدوم يا إذا سرها وعم مرة يبانن لكن إذنك إلهي كمد عل إنه سرعكي شخص نتام برس أصغر أكتيس وحرك مرة يبان إنه الله يأقر شيء استد هذا بس أز دفتر وعرب محكمة دخلت سنة أنا قبل كبدي من القدوم يا قرصوريال كو إن إذا سرها اللو حكومة أفرت يقف ونبك أوجيستي داو حقوق ذو إن لغو حكومة لبا قدو بلا عن قصو إذا إقابت أي ديقا يانا أقصى الرئيسين محكمة دكو حكومة سيئيسان أولي عن إن مردن با فلالك نوع عاسو كالان تاقف كو ديه تدا أوصى أولي عن محكمة شرفت لو ماسنتا أبو كاتي عبد الرحمن أحمد عبد الله أي محكمة دكو عصدي إن لغو قفي في حكومة من قدو من قرصة وراء مدام قول جيسان أوسينا من قصو ديبي محكمة شرفت لي waxaan ka codsanaynaa inay dhacdadii hore horto walaashiyay odayaashii dibanaha dhacdadii horeysay qofka shacabka ah odayaashii dibanaha iyo odayaashii dibgeystaha intii way joogay wakiishiyeen un kaliya nootaayada warqadeeda inay maxkamaddu soo gudbiyaan un baa ka arsanaad horto taasi in loo tixgeliyo waa pointi koowaad oo codsiganaga codsiga labaad madam askir qaran yahay ظروف تو كل شقينا عن أغنى هاي عدو بدن أولي هاي إن يل لفتي يس سفالات دم بيقفوا يو يقظ بلا إن الله عسكرا محكمة دون ما سنت قبل قبلنا قاشان لمحمد محمد عمر سمجال أي صوح ريفد يقال محكمة دا قر مغلكوا إذا سنة كي هاي دبل بول كنتني لبو كن أفرتني لبو أحمد عبدي آذن عبدي أفجر halkaas ayuu ku eegay maxkamaddu way soo gabagabeysay maalmaha soo socda ayay go'aan ka soo saari doontaa maxamed kaafada mushaarka fiyuki urbaynta qaranka degmada luuq